السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحيدن كسان وقتي وجميل إسماعيل حالي وطن كهليني أنتي هاد الكحوتي قا قد بلو عليه كدرو دي بدل إسماعيل ده هذا تي حالي ينومر كي لصحيح أي أو صحيح على سمي محاه تعيد أجيد وحي أيهين يو ففاهم تمجرين ساعة كي مر كصباح وحيا بعد وفر بدن عيان صباحي ورقة عيان كسان قري ينو تبر إن لقى جوجي محوهيتو إن لسيه في زها إن وحي قحوتي أو لصوص أو لسمين لها أو لكيني لها مدو بقولي لبعثر مع الموضة إلا جوجي تاس اسم بدلين إيوه إن سيقى بأحان بلو جوجي قحوتي السيريان كأه محوهيتو أوسو قولي لها ودنك إيوه إيه بايمتشيك إنتري أن إكزيت معنى هذا حاوة إن قف دادك هايستو مركي هلو حتى لسي دايو شرقية داس إن محو هاي تفرى لغا قادي دونو مركي يسو قلايان ودنكا إيا مركي أي سي بحايان بو أو بروسيس دير مرين محو هاي تلمرين دونو دادك هلو حتى فيسا مركي لفسحو إنو قف والبو أو انترفيو مري دونو ون فيسا هلو إسكسو ديري دونين وحيا بها صور لن أيا كجر مدك اللي وحا جرت أيضنا سيلا ما أنت إنا عركتين إنك إذا عدها أدونك لنك جرتي داد جرين كار هيستي أي أحين تاني سامين كو يالتي ما أحدد كلي عصوبة حد إيمانا أي كلي كو مأحان إن وحي سامين كو يالتي داد ودن كدقان كو هيس حد إن هدايا أجيد ترادة أتين وحا أمالينا هاف مليون عمل داد أي سامين كو يالتي داد كقار كي سفر كو مقنيهين وحال ووذع لي حتى كو ديار دا حالي سو سارنا isla markuu sa u saxiixay basan sheegay DHS power badan ay helayn isla markii ba dadka meelaha ku wada celiyeen executive order fi uu soo baxay isla markii ba meesha lagu wada qabtay marka dadka green card ka haysto oo Soomaalida ah hadii aad wax safar ah qorsheynaysay saddexda bilood oo soo socota fallan ha ka bixin wadanka hadda ka baxdo sida aad ku soo noqoto aad bay u adkaan doontaa wadanka hadda ka baxdo hadhu ma soo noqon doontid mid kale haddii ka soo qaad diyaarad soo raacdo oo Maraykanka soo gasho diyaaradaha badanka qaar kood xitaa inay dadka soo qaadaan way diideen dadka qaar nasiib ayay yeesheen oo way soo raac karaan haddii diyaarada aad soo gasho oo marka wadanka soo gasho ay homeland security ku qabato oo ay ku dhahaan inay markii rabaan inay ku celiyaan ee damcan waraaqadan saxiix green card ka keenay ku dhano maxay tahay u dhiibin green card kaaga markay ku dhahan waraaq saxiixna waliga waraaq saxiixin waxa ku tiraahdaa waxaan u baahanahay immigration judge ina arko waliga muxuu haystaa gacanta qaadin si physical waxa u sameeynin laakiin sharcigaaga maxay tahay ogow waxa kale ogtahay waxyaabaha aad xaq u leedahay oo kaleeto waraaq saxiixin hadii lagu dhaho oo muxuu haystaa waraaqdan saxiix ama green card kaagan san yeelina waxaas ha ka yeelin kuma cilay waa ku cilina marka la dadka green card ka haysto oo wadanka joogo oo safarada u socda fallan ha bixina saddexda bilood oo la soo socota ama inta xaaladda dib ugu gees ugu kala dhacayso cid og ma lahan wixii dhici doona wixii hadhow meel mari doonaan cid la socoto ma jirto maxaa sameyn kartaa marka aad naftaada ku bartagto gareen kartaa muxuu hayto sidaan soo sheegay oo kaleeto waxaa sameyn kartaa inaadan sharcigaaga daqsadaas aada ku dhiibin oo kale midda kale saameyn waxay ku yeelan kartaa xitaa dadka citizenka ah sababtoo ah DHS awood gaar ah la siiyey waxaa laga yaabaa hadhow qof kasta oo muslim oo wadamadaas ka yimid asoo citizen ah aa laga yaabaa inay geeso la baxaan حتى حدا سيتيزن تحي أو دي إتش إس يكو قبطو أو يكو دهضو أدو صفر كو جراح ويدي دي ويكو ويدينا يعني مقع عخرون تقو شايد بينها وشايدين محيط انتري فون كسيفي عن أبوحي أدو سيتيزن كا وحي حق أوليهين إني ودنك كسو قليان حدا سيتيزن تحي ودنك كامي قلن كران مركا هدي كو دهان حقي كتميد حقي وصعوتي بينها وشايدين كعانها وقاعدين لكن هدي انت جيسل قولة بحمر لغال دين تالي وحلقا ويديو ama muxuu ahayto siyaasad ahaan waxa aaminsantay wax laga weydiyo waxa qumeylaha inay taas ku weydiyaan hana ka jawaabin waxa ku dhahdaa qof kale ayaan u baahanahay
ina arko adoon ku qeylinaynin oo dhahayna hadhow waxii dhigi karaan qofkan uu nagu qeyliisan isaan u nageelay ha ku qeylinin sir tartiib ula hadal aan qof kale u baahanahay ina arko dheh ma aan waxa tah ka jawaabin su'aalaha ah in ay muxuu ahay diintaadi iyo waxyaabahaaga in muxuu tahay noocaas oo kala markii wax laga weydiiyo mid kale telefoonka asagana waxyaabaha la iska soo galo ku jira telefoonka een muxuu ahay to waa laga qaadi karaa way heen karaan haddii ka shakiyaan ama way fiirin karaan laakiin adii ina inta u furtid a passwordkaaga gali markii lagu dhaho aa gelisid muxuu ahay to waajib kugu maaha mid kale social media kale tan way fiiriyaan inay ku dhahan haddii citizen tahay waa dadka green card ka taas ma jiraan dadka green card in la celiyay u badan tahayba mid kale haddii xitaa haddertaan waxa laga yaabaa askarta inay albaabada inay soo garaacaan ay bilaabaan ilaaha ugu xidhici doona because waxa dhan 24 saac ka hor ayay dhaceen haddii albaab askari uu kugu soo garaaco ama uu qof yimaado ha u ogolaanin inay gurigaaga soo galaan haddaysan warranty aysan wadan oo judge waraaq uu soo saxiixay aysan sidanin soomaalida intay wadaxaydha maxaan qarinaa no ha yeelintaas sababtoo ah sharci muxuu tahay xaq ayaa u leedahay inaadan ka furin albaabka hadduusan warranty wadanin albaabka ha ka furina askarta een muxuu ahay to hadaad wax immigration ka quseeya aad sameynaysid green card aa haysatid fadlan la tasho qareen qaabilsan arrimaha socdaalka immigration lawyer aad dadka u baahan tihiin immigration lawyer la hadla please wax dheeldheelan ha u qaadanina midda kale waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka jooga muxuu ahay to meelaha airborrada internationalka ay ku yaalaan taga airborrada mudaharaadyada ka qayb gala sababtoo ah waxaan adinkana saameyna idinku leeyihiin hadhihina qof soomaaliya keliya ma xirna haddii wixii soomaali keliya maaha muslimkiio dhan waaye annagoo dhan ay saameyn nagu yeelatay haddaad joogtaan gobollada international airport kale oo mudaharaad uu jiro oo aragtaan dadka airborka usii socda wax badan idinkama qaadanayso laakiin tiradiyaa badanayso ka qayb gala sababtoo ah annagoo dhan ayayna saameysay xaqiina ogaada muxuu ahayta waxaad hadday dhib idinku dhacaan oo kale aad airborka joogtaan ama wax kol warsan tihiin a c l u daad wici ka dhaan hay-adaha civil rightska qaabilsanaa wici kartaan care kuwa la dhaho muslimiinta ayaa wici kartaan representativekaaga qof walbo wac congresska waca representativeska waca dadka xuquuqda u dooda waca kulligood waca ha mogaanina marka haddaad mir kale waxaan ku celinaa intaana ka bixin dadka green kaarka haysta saddexda bilood oo soo socota wadanka muxuu ahayta wixii qorsho a laheydeen ha ka bixina wadanka hoos gad dib u dhigta intii arrintu meel ay uga dhaceyso ma rabin inaan wax kala duubo laakiin maantayto ayaan arkay dad aad u fara badan ayay saameysay oo xitaa nin oo dhakhaatiiraa la xiray oo la qabtay muxuu ahayta qoysasaa la qabtay columbus xitaa maxaan ka wadaa ohio reero oo siriyaana oo sisinaari usoo socday xitaa airborka maxay dallas miya ahayd miya maaqaan mise chicago meelaa lagu qabtay ma xasuusta meeshii ay ahayd hadda laakiin qaarkood waa lasoo daayey marka xaqiina ogaada representativekiina waca askarta ha ku qeylinina hana muxuu tala murmina laakiin adinkoo xaqiina og waxa aad xaqa u leedihiin u sheega ani waxaasi waxaas ima qabtaan si tartiiba ula hadla haddii ilaaha idmo hadday ina yimaadaana ayagoon warranty wadanin albaabada ha ka furina maalin wanaagsan habeen wanaagsan waxaa idinla hadlaysa waa jamiila ismaaciil ilaahay dadka u fudeeyo thank you